السلام عليكم ورحمة الله. شكدا مقعدة وحلا يرادا أبالكو ونوع dhaqankaaga. nin reer miyi ah oo miskiin ah oo sabool ah ayaa magaalada yimaada wuxuu soo qaadaa subag wuxuu ka sii iibiyaa nin bulshada haysta wuxuu ninka kaga bedeshaa oo ka qaataa sonkor iyo alaabooyin yar yar wixii uu u baahan yahay maalin dambe ayaa ninkii bulshada ka shakiyay subaga ninka reer miyiga u keenaya in miisaankiisu dhan yahay wuxuu isku dayay inuu miisaamo wuxuu arkay in miisaanka subagu yahay 900 kilogram oo halkii kiilo ay ka dhiman tahay 100 kilogram ninkii bulshada haysta aad buu cadhooday ninkii miskiinka ah reer miyiga ah maalintii xigtay buu subagii keenay kadibna ninkii bulshada wuxuu ku yiri anigu macmiilku ma noqonayo subagaagana uma iibsanayo maxaa yeelay waxa tahay qaayin intaas oo dhan baad soo qiyaamaysay subagaaga maalin kasta 100 kilogram baa ka dhiman markaa kama iibsanayo ninkii miskiinka ah reer miyiga ah ayaa madaxa ruxay waxaana uu ugu jawaabay anagu waxaan nahay dad sabool ah oo reer miyi ah ma haysano wax miisaan ah balse adiga ayaan waxaan ka iibsadaa maalin kasta kiilo sonkor ah kiilogaaga sonkorta ah ayaan ku soo qiyaasaa subaga markaas haddii kiilogaagii subaga ah dhiman yahay adigana maalin walba waxa dhiman kiilogaaga sonkorta ah sheekadaas waxaanu ka fahmaynaa in wax kasta oo aan sameeyno wanaag iyo xumaba ay inaga inoo taalo haddaan xumaan sameeynana inaga inaga go'an tahay haddaan wanaag sameeynana inaga inoo taalo ilaahayna quraankiisa wuxuu ku leeyahay hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi